waa ku soo dhowaada barnaamijka galka baarista waxaan maanta u dhaadhacaynaa maalgashiga turkiga ee soomaaliya iyo itoobiya laba waddan oo geeska afrika ku wada yaalla kuwaas oo hodan ku ah fursado dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga la xiriir dhanka kalena ay ku xiran yihiin caqabado qalifsan waxaan tooska ku ifin doonnaa khatarta ku iman karta hantida ay ankara gelinayso labadaasi dalb haddii xiisadda muqdisho iyo addi sababo ka dhex aloosan ay dagaal run ah isku beddasho maalgashiga turkiga ee geeska afrika aad buu u kordhay tobankii sano ee lasoo dhaafay waxaana hagayay dano istaraatiijiyadeed oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasaddaa soomaaliya iyo itoobiya waxay tusaale u yihiin waddamo fara kutirisa oo sharikadaha turkigu ay ku baratamaan in kasta oo labada waddan ay leeyihiin fursado ay dhif tahay in laga helo dalal badan haddana waxa ay sidoo kale jeebabka ku sitaan halis gaar ahaan marka la eego xiisadda dhexdooda ah oo bilihii u dambeysay cirka iskusii sharirtay aan ku horeyno soomaaliya dalka waxaa laga dareemay kor u ka camalgashiga turkiga tan iyo horaantii labada kun iyo tobaneeyadii isaga oo diiradda saaraya kaabayaasha daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada turkigu wuxuu dhisay wadooyin isbitaallo iyo iskuullo taasoo wax ka baddeshay nolosha bulshada deegaanka taageerada dowladda ankara ee dhinaca bini-aadannimada ayaa sidoo kale kobcisay niyad wanaagga dadweynaha ku dhawaad toban sano ka hor madaxweynaha turkigu waxa uu muqdisho xariga kaga jaray dhismaha safaaradda dalkiisa ee soomaaliya oo lagu tilmaamay tan ugu weyn ee ay ankaro ka dhisato guud ahaan qaaradda labada kun iyo toddobayo tobankii turkiga ayaa saldhig milateri oo muhiima ka dhistay muqdisho maalin ka horna waxaa biyaha soomaaliya gaaray markab weyn oo uu turkigu leeyahay oo kuwa shidaalka baarasoono saara a kaasoo bilaabaya heshiis shidaal soo saarid ah oo ay muqdisho ankaro la gashay marka laga soo tago maalgashiga dhinaca dhaqaalaha ah waxaa jira muhiimad dhinaca istaraatiijiyadda ah oo uu turkigu ka dhex arkay soomaaliya dalku waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer qaaradda afrika taasoo u qaybsan badweynta hindiya iyo badda cas waxaanu qayb ka yahay hamiga ay dalal badan oo dunida ah ku doonayaan in ay galaangal u yeeshaan aan u jeesanno dhinaca itoobiya dalkaasi waxa uu ka mid yahay wadamada afrika ee dhaqaalahoodu aadka u kobcayo addisababa waxa ay soo jiidatay maalgashi weyn oo turkigu uu ku sameeyo wax soo saarka beeraha iyo tamarta turkigu waa dalka labaad ee maalgashiga ugu weyn ku sameeyey etoobiya jaina ayaa kaalinta koowaad ku jirta laga soo bilaabo sanadkii a uyoaoamaalgashiga turkiga ee itoobiya waxaa lagu qiimeeyey ku dhowaad laba dhibic shan bilyan oo dolarka maraykanka maalgashadayaasha turkiga ayaa ka hirgeliyey etoobiya in ka badan laba boqol oo shirkadood kuwaasoo abuuray kumanaan fursado shaqo ah islamarkaana si weyn uga qayb qaatay dhaqaalaha gudaha awoodda shaqaalaha ee tirada badan ee etoobiya ee haddana jaban ayaa soo jiidatay warshado badan oo kuwa dharka ah oo turkiga laga leeyahay sanadkii labada kun iyo kobyoabaatankii waaxda waxsoo saarka dharka oo keliya ayaa dhoofisay badeeco uu qiimaheedu ku dhow yahay laba boqol oo milyan oo dollarka maraykanka mashruuca pooly lemi industrial park oo horumarintiisu turkigu gacan weyn ka geystay ayaa ah tusaalaha ugu muhiimsan sannadkii labada kun iyo saddex iyo labaatankii mashruuca ayaa soo jiitay in ka badan labaatan sharikadood oo turkiga taas oo kaalin mugle ka gaysatay abuurista ku dhowaad toban kun oo fursado shaqo ah isaga oo si muuqato kor ugu qaaday awoodda wax soo saarka gudaha maadaama turkigu uu doonayo in uu muujiyo oo uu ballaariyo joogitaankiisa labadan dal sidee ayay ugu suurtageli kartaa in uu mar keliya dab iyo biyo meel qura ku wada hayo maadaama ankare ay dhaqaalaha intaas le-eg ku maalgashanayso dalalkan ay colaadoodu gaamurtay awood ma u yeelan kartaa in ay geeska afrika ka badbaadiso colaad ay suurtagal tahay in khasaare badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo saamaynta ah ay iyada ku reebto waa kan norman riflix oo ah la taliyo dhinaca geoboliticalka ah

xasaradda cusub ee ka dhex aloosantay itoobiya iyo soomaaliya ee aadka looga baqayo inay dagaal u xuub siibato waxa ay daba socotay is afgarad maalintii ugu horreysay ee sanadkan adisababa ku dhex maray etoobiya iyo somalilan isfahankaasi ayay hargeysa dhul iyo bad hal xirma ah kaga kiraynaysaa adisababa turkiga ayaa noqday waddanka keliya ee isku howlay inuu wada hadashiiyo labada dhinac ankara waxaa wada hadal aan toos ahayn ku yeeshay soomaaliya iyo etoobiya laakiin iskudaygaasi oo ahaa kii ugu horreeyey miro dhalma noqon dowladda erdogan ayaa u muuqata in aanay weli ka quusan in dhinacyada ay miyska wadahadalka isugu keento وكان عمر محمود وكاترسان هي أدى حسارة على عالمي تركيا يجب أن تكون لكن تركيا وإنسيا هادو هجانك نحد حدينتا لكن دي نعيذك لسيدة مرايكينك مذوغ يورو بيكو خليجك وإن يكو دران ميسانكو دي مددر خطرت أقوين وحرر لأنت نوع كمي ده نتيجوينك laakiin arrinta layaabkale ayaa ah in dadaalkaasi uu berber socday heshiis dhinaca difaaca badda ah oo ay soomaaliya la saxeixatay turkiga wax ka yar laba bilood kadib markii is-afgaradka muranka dhaliyey ay qalinka ku wada duugeen abiy axmed iyo muuse bixiib heshiiska sugidda amniga badda soomaaliya ee ankare iyo muqdisho oo toban sano ah ayuu turkigu dib ugu dhisi doonaa kuqalabayn doonaa oo uu ku tababari doonaa ciidanka badda soomaaliya isagooo boqolkiiba soddon ka helaya dakhliga soomaaliya kasoo gala aagga dhaqaalaha gaarkaa wax yar kadib markii la gaaray heshiiska difaaca iyo amniga badda ankare iyo muqdisho waxa ay ku dhawaaqeen heshiis kale kaas oo turkiga ka dhigaya bahwadaagta sahaminta iyo soo saarida batroolka soomaaliya iyadoo ay suurtagal tahay in turkigu uu la wareego kandaraaska iibgeynta iyo qaybinta shidaalka soomaaliya turkigu waxa uu dhabarka isaga jebinayaa isku soo dhawaynta aragtida kala tagsan ee labadan dal si yoolkiisa dhinaca dhaqaalaha iyo ku habsashada dhulka istraatiijiga uo u arko uo u dhaboobo waxaa la isweydiinayaa in arintaasi ay ku xiran tahay kalsoonida ay labada dhamba isaga ku qabaan maxamed xuseen waa dhaqaalayahan ka faallooda arrimaha caalamiga waxa uu ku sugan yahay gobolka virginia ee duleedka washington turkiga wuxuu leeyahay aragtiy fag oo xaga istraatiijiyada ah oo africa gaar ahaan wadamada east africa taas ayaana keentay soomaaliya ethoobia labadaba inuu maalgashi ka sameeyo midda labaadna ay noqon karto oo maalgashigaas ka sakow wadamadan oo soomaalia ethoobia ay kamid yihiin waxay iyaguna fahantooda daris layihiin biyo mareynka taasoo iyadana fahanteeda muhiim u ah turkiyada iyo aduunyada inteeda badanbo iyo bariga dhexena uu usoo dhawaynayo marka taas arrimahaas markaad isku darto waa mid oo ah geopolitical influenciga uu ku leeyahay east africa tan labaadna ba, waxay noqon kartaa in turkiga joogitaanka uu joogo soomaaliya iyoetoobian uo maalgashi ka samaystay inay isku dhelatirto rijinka baawarka dadka isku haya sida untdmrtkale sacuudirabia iyo shiinaha marka intaasoo dhan markaad isku darto waxay keeneysa turkiga inuuna halis u gelin karin toiamaalgashi ka sameeyasomalimadaxda etoobia waxa ay dhowr munaasabadood ka sheegeen inay ka go-an tahay fulinta is afgaradka ay somalilan la gaareen mas-uuliyiinta soomaaliyana waxa ay ku goodiyeen in aanay arintaasi gacmaha ka laaban doonin diyaar garowguna wuu muuqda haddaba wuxuu yahay qorshaha ankara haddii xiisadda hadda taagan ay dagaal u dallacdo axmed cabdulaahi kaboole waxa uu ka faalloodaa arimaha amniga iyo siyaasadda wuxuuna ku sugan yahay london intuu ka meerayso karo oo dagaal inaanu a aadi oou xakameeyo asagoo sida anegabada dal inuual aiyo mid kastaba dhexda iskuu keeno maadaama labada qoloba ayu og tahay ay u dhowdahay in ay hadda wakhtigan la joogo turkiga ay dhagaysanayaan waa haddii aysan actreska kale oo bannaanka ka ah oo hadda ku mashquulsan dagaalada khaze iyo ku mashquulsan aysan etoobiya indhahoodu soo fiirinin turkiga ayaa dhagihiisu u nugulyihin hadda soomaaliya etoobiya labada dalba haddii uu dagaalku dhaboobo ma laga yaabaa in turkigu uu dhankiisa ka dhaqangeliyo heshiiska ammaanka badda ee uu soomaaliya la galay taas oo keeni karta in uu waayo bahwadaag muhiim u ah dhaqaalihiisa waa kan mar kale kaboole heshiiska difaaca februwari iyo heshiiskii shidaalka ee maaj labadubuna waxay muujinayaan sida turkiga uu u doonayo inuu garab istaago soomaaliya wakhtiyada adag ama ha noqoto dhan dhaqaale ama a noqoto dhan difaac marka haddii khilaafka u sii kordho turkigu markastaba wuxuu ku qas banaanaa inuu muujiyo taageeradiisa iyo garabistaaggiisa soomaaliya isagoo ilaashanaya laba wax oo ah midda dhaqaalaha iyo midda brisansiga joogitaanka africa heshiiskanu wuxuu daba socdo la mid yahay heshiiskii ay la gashay dowladda turkigu libiya oy ku difaacaysa dowladdeeda iyo si lamid a heshiiskii ay la gashay azerbajan oo ga difaacaysa jahwararka juqraafiyeed ayaa joojin kara maalgashiga mustaqbalka ee gobolka turkigu waxa uu aad uga shaqeeyey sidii uu u kobcin lahaa saameyntiisa gobolka laakiin isku dhaca labadan dal waxa uu dhalin karaa walaac la xidhiira xasiloonida iyo ammaanka taas oo maalgashadayaasha ku kallifaysa in ay laba jeer fakaraan iyadoo ay heerkaasi joogto dadaalada dhexdhexaadinta ah ee uu wadana ay u muuqdaan kuwa derbiga ku tegay ayuu turkigu badda soomaaliya u diray markab weyn oo kuwa shidaalka baarasoona saaraa dadka qaar ayaa arintaasi u arka mid turkigu uu isaga indhatirayo xiisadda gobolka ka ogan maxay muujinaysaa maxamed xuseen oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda waxa uu rumaysan yahay in mar walba uu turkigu wadahadashiinta labada waddan ka shaqayn doono xataa haddii ay awooddiisa ka badato turkiga dhinac lama safan doono sabato turkiga wleyaha stratjiyad balaaran oo africa kuwajahan gaar ahaan wadamada east africa taas ayaana keentay in soomaalia ariir lasamst malgashi kasameytiaaiahabadawadawaihimark inu dhinac la safto anigu ilmaha ina dhacayso laakin turkiga wuxu ku dadaali doonaa mar walba inuu dhexdhexaadinta wado

ويا سومالي وحكوت على إذا نفانت أحمد عبد الله كابول أو كفالو رمها رماها أمني سياسة أو المامية إن تركي أو من تد دون صاحب تني تاس أو صالكا كوهايسا دانوكا بحسن حرير كوضا مدى جيسكا أفريكا

saamayntiisii ama ha noqoto qodista badda ha noqoto ama fiditaankiisii geeska afrika iyo saamayntiisii u kula haalahay baddamarka laga soo tago saamaynta dhaqaale dhibaatada bini'aadannimo ee ka dhalan karta dagaal waxay noqon kartaa musiibo labada waddanba waxa ay horay ula daalaadhacayeen culaysyo isugu jira barakac cuntoyari iyo hanaanka daryeelka caafimaadka oo liita iskudhucu waxa uu uga sii dari doonaa mashaakilka taasoo ka dhigaysa rajada soo kabashada iyo maalgashigu kuwa aan la saadaalin karinbanaamjkeenniiglk bristandgnga n